Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee hanuqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu shir gudoomiyay kulan looga hadlay xaaladda caasimada ayna goobjoog ka ahaayeen gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan caasimada Muqdisho iyadoo naduqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyey. Gudoomiyasha iyo saraakiisha ka soo qayb galay shirka waxyaabihii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, waxaana sidoo kale duqa Muqdisho uu sheegay in xilligan la taagan yahay magaalada Muqdisho aysan xamili karin culeysyo hor leh iyadoona aan la aqbali doonin in caasimada ay ka dhacaan banaanbaxyo uusan la soconin maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kalena waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir in ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadeynta caasimada. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere isagoona ka warbixiyay shirka iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa. Magaalada Muqdisho waa caasimada dalka Soomaaliya oo la filayo in sidoo kale lagu qabto kuraas doorashooyin oo xildhibaanada golaha shacabka ah ciidamada qeybahooda kala gedisan waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in guud ahaan amniga caasimada la adkeeyo, sidoo kale bulshadana waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in si nabad ah guryahooda ay ku nagaadaan islamarkaana aysan ku gadsoomin dadku iyagu la damacsan in banaanbaxyo fowdo ah oo aanan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulaan iyadoo la og yahay dadka la abaabulayo islamarkaana aan u dareyno fariin ah in si nabad ah ay magaaladani ay u naxaan una u turaan in badqabka magaaladan caasimada magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sida ay dowladda hoose ee xamarba ugu shaqeynayso. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay leedahay cadawiyo fara badan oo mar walba shaatiyo gooni ah u soo gashta, tanna ay qayb ka tahay in dad aanu maqleyna hadda in gobolada qaarkood laga keenay inay abaabulayaan banaanbaxyo aanan wax sifo sharci ah loo haysanin. Mar haddii shirkii madasha qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo saaray bayaan ah in doorasho uu dalka aaday laguna heshiiyey qodobadii ay isku horfadhiyeen dhammaan qaybaha kala gedisan, haddii ahaan lahay siyaasiyiinta iyagu mucaaradsan dowladda iyo kuwa musharaxiinta iyo bulshada qaybahooda kala gedisanba, in xilligan aysan ku habooneen in wax banaanbaxyo ah ka dhacdo magaalada Muqdisho, culays intaa ka badanna magaaladan Muqdisho aysan xamili karin. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa bulshada in wax banaanbax ah aysan ka jirin magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadirna uusan aqbali doonin banaanbaxyo aan si sharci ah loo haysanin in magaaladan uu ka dhaco, bulshadana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada caasimadan magaalada Muqdisho. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.